رئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا حسن علي قيري يا مانتا دقاح ديقاي ودادا صدن كا مرتا مقالة مقدشو عاصمة دادال كصوماليا وربحين تاسي وحاسو كوبي سحمد أبو كر حسن حمد دول رئيس الوزراء حكومة فدرال كصوماليا مضان حسن علي قيري يا وحاو مانتا دقاح ديقاي ودادا صدن كا مقالة مقدشو دقاح ديقا رئيس الوزراء يا سيدو قلو حاكو هلين يي gudoomiyaha gobolka banaadir iyo mas'uuliyiinka loo ka tirsan maamulka gobolka banaadir ugu horeen waxa dhagax dhiga wadada sadanka ka warbixiyay gudoomiyaha gobolka banaadir taabid cabd waxa uuna sheegay in wadadan ay iska kaashanayaan ganacsatada soomaaliyeed iyo waliba hay'adaha ka shaqeeya dhismaha wadooyinka burbursan waxa uuna sheegay in maamulka gobolka banaadir uu garab taagan yahay cid walba oo ka qayb qaadanaysa horumarka gobolka banaadir doonto aan warshada caanaha gaar ahaan dugsi sare taleex oo ilaa ay ku gaari doonto aan isgoyska fagax insha allah muddo bilooyin ayay ku dhammaan doontaa waxayna ka mid tahay waxyaabaha ummadda soomaaliyeed maanta ay ku faani karto oo dadka soomaaliyeed ganacsatada dowladda hoose ee gobolka banaadir iyo dowladda dhexe oo ayadana iskaashanayaan intooda oo soomaali lacag isku dartay ay waxa lagu dhisay maanta dhowr wadaa lagu soo dhisay wadnaha ka mid ah marka maantana wadadii soddonka wadooyinka ugu muhiimsan maanta in la dhagax dhigo muddo bilooyin ay ku dhammaatana waa horumar weyn marka waxaan ummadda soomaaliyeed ugu baaqaynaa dhammaantood inta ka qayb qaadan karta fadlan nagala qayb qaata waxaan sidoo kale mahad gaar u jeedinayaa oo aana ka rajaynayaa ku bogaadinaya inay si fiican ula shaqeeyaan gudoomiyaasha degmooyinka ay sii marto sida degmada hodan oo haddana la jooga gudoomiyihii cantoobo iyo sidoo kale degmada iyadana warta nabadda oo saynab nala joogto iyo degmada yaashi sidoo kale iyo dhammaan inta degmo ay sii marta inay wada shaqeyn buuxda ee la sameeyo ku bogaadinaynaa marka insha allah annaga ka gobol banaadir ahaan ganacsada iyo shirkadda dhisaysana wada shaqeyn wanaagsan ayaan u ballanqaadaynaa wixii waajib nagu ah ee lagu heshiiyeen annaga diyaar ayaa ulanahay inaan bil walba aan bixinno wixii ay kaalin kale nooga baahdaanna diyaar ugu dambeenna ra-iis wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyro oo isna la hadlay dhankiisa warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhisidda wadooyinka burbursan ay qayb ka tahay amniga caasimadda oo soo hagaagaya weliba bilicda magaalada muqdisho oo dib u soo laabanaysa ra-iis wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali qeyre ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay ka qayb qaadan doonto dhisidda dalka soomaaliya waxa uuna shacabka soomaaliyeed ka codsaday inay ka shaqeeyaan sugidda ammaanka iyo weliba horumarka dalka annagu haddaanan isu soo jeesan cid noo soo jeesanaysa male in wadada soddonka la dhisaayo waxay ka mid tahay kow in bilicda magaalada lasoo celiyo labo in dadka soomaaliyeed loo fududeeyo nolosha magaalada iyo saddex waxay qayb weyn ka tahay in amniga magaalada wax laga qabto jidadkoo la dhisay waxay macno weyn ka taraysaa in amniga magaalada si wanaagsan loo sugo xukuumaddu waxay iyadoo kaashanaysa gobolka banaadir iyo ganacsatada waxay ka dhiiban doontaa qaybteeda haddii ilaahay yidhaahdo in waddo walba oo magaaladan iyo dalkaba ku taalla haddii ilaahay yidhaahdo la dhiso waxaan dadka soomaaliyeed ee magaaladan ku dhaqan kula dardaarmayaa gudoomiyahana aan ku boorinayaa in jidadka magaaladana la dhiso ayagoo dhan magaalada bilicdeedana in lasoo celiyo haddii ilaahay yidhaahdo magaalada bilicdeeda in lasoo celiyo oo la nadiifiyo iimaankeenna ayay qayb weyn ka tahay dowladnimada ayay qayb weyn ka tari doontaa shacabka soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa meel walba ay joogaan inay ka qayb qaataan dibudhiska dalkooda ganacsatada soomaaliyeed is-abaabushay aad ayaan ugu mahadcelinayaa ganacsatada ka shaqaysa dhisidda jidadka iyagana si gooniya ayaan ugu mahadcelinayaa waa mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xamdi abuukar xasan tv ga africa cable johar